ugu yaraan 1000 qof oo u badan qoomiyadda Tigreega ayaa lagu xiray magaalooyinka dalka Itoobiya tan iyo markii xaaladda degdegga ah lagu soo rogay 2 toddobaad ka hor. Qaramada Midoobay ayaa sidaas ku sheegtay waray soo saartay gordambo xalaya. Xaaladda degdegga ah ayaa dhaqan gashay 2 November sanad kadib markii uu soo shaacbaxay iska horimaad u dhaxeeyay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed iyo ciidamada taabacsan xisbiga Tigray People's Liberation Front TPLF oo ah xisbi siyaasadeedka ka taliya gobolka waqooyi ee Tigrayga. Dadka la xidhxidhay ee suhnada loo haysto waxaa lagu sii haynayaa xabsiga iyadoon maxkamad la horgeynin ilaa inta lagu guda jiro xaaladda degdegga ah oo baadhayaasha ka socda dowladda u ogolaanaya inay guriguri u baadhaan amar la'aan xilliga ay doonaan. Xogeyaha guud ee qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujiyey walaac uu ka qabo xadhigan sharciga ahayn kaasoo abuuri kara inuu gudmado ku dhaco mustaqbalka Itoobiya. Afhayeenka dowladda Itoobiya Legis Tulo ayaan ka jawaabin codsi ay u diray qaar ka mid ah warbaahinta si uu uga jawaabo walaacan ka soo baxay qaramada Midoobay ee la xidhiidha dadkan ay xidhay dowladda Itoobiya. Booliska Itoobiya ayaa hore u sheegay in xadhigga dadkani aanu ahayn mid salka ku haya Isir, balse ay ujeedadiisu tahay in la xidho taageerayaasha kooxda TPLF. Cumar Saadiq, telefishinka CBA. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.